dhamaan maayirka magaalada Kibra oo weeliyo xeerariyaha gobolka Xuseen Cali Geyre kulan xubno ka soo dhaw gudiga qadarasada qaranka Soomaaliland ayaa sidoo kale u dhagax dhigay xafiiska xeerariyaha gobolka oo taariikhda markii go'aansay laga hirgelinayo gobolka Gibilay waxaana xafiiskan hirgelinayay UNDP oo kaashanaysa midowga Yurub halkani waa goobta loo asteeyay inay xafiiska xeerariyaha gobolka oo hore u dhaganaayeen dad shacab oo dawladda oo magaalada Kibra caasimadda gobolku ay u dhistay guryo kala duwan si loogu beddelo dhulkan laga dhisay xafiiska warna halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta ku jira qandaraasada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda ka socda anigu aad ugu faraxsanahay maanta inay halkan soo gaadho mashruucan dhismaha xafiiska xeerariyaha guud ee gobolka Gibley mashruucaas oo labadii saddex bilood ugu dambeeyey aan ka wada shaqeynay hay-adda UNDP oo fanka bixinaysa iyo xafiiska guud ee qandaraasada qaranka ahay waxaan idinka doonayaa inaan dhistaan mashruuc tayo leh oo fiican oo qarankan u adeega waqti badan muddo badanna sii jira hal waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka Gibley oo runtii suxun qaamay in la helo dhulkii laga dhisi lahaa dhismahan meesha laga dhisayana kule controlkiis annaga iyo qolada tender boardka iyo gobolka iyo maarata xeer ilaalinta iyo kulley waa kormeerka igu waa badan doonaayo waa imanaynaa marka kulley qolada kambeliga waxa leeh wax quality wax oo maaragta hadhow adigana magac iyo sumcad kuu noqda xafiiskan oo loogu talagalay inuu hoy u noqdo waaxda xeer ilaalinta oo aada ugu muhiima fulinta cadaaladda sidoo kale mashruucan oo ay maalgelinayso midowga Yurub wuxuu qayb ka yahay mashaariic dhowr ah oo lagu dhisayo xafiisyo iyo muhiimadda waxa weeyaan in aan muujino in midowga Yurub garab taagan yahay dowladda Soomaaliya waxaa gaaska dhexe ilaaliya gobolka Xuseen Cali Geyre iyo maayirka magaalada Gibley farxad bay noo tahay inaanu dhagax dhigno xafiiskii xeeraynta gobolka Gibley oo laga dhisayo magaalada Gibley runtii aan ku hadlayay afka xeeraryaha guud ee qaranka oon matay inala joogino shaqo qaran ku maqan anu mahad celinay ugu horeyn midowga Yurub oo bixinaysa lacagta ku baxaya dhismahan iyo dhismayaal kale oo dalka laga fulinayaba sidoo kale hay-adda UNDP waxaan kale u mahad celinaynaa dowladda hoose ee Gibley oo sidaynu ognahay meeshan waxaa dee qoysas baa geli jiray ilaa iyo inti dalka lagu soo noqday oo taaqudheeda howl badan baa ku baxday runtii waa laga saaray maadaama dad yar ahaayeenna dee kharash ay ku baxaan iyo meel deegaan baa loo sameeyey oo taana waxaa qayb ka qaatay dowladda hoose ee Gibley areeyaha gobol ahaan noo muhiimka ah halkan lagu qoys baa deganaayo runtii aad iyo aad u jilicsan oo dad duruuf ahaan dhaqaale ahaan na hooseeya xanuunana iska lahaa oo qaarkood naafo yihiin dabadeedna waxaanu maaraynay ka dowlad ahaan annagu iyo xafiiska xeer ilaalintaba in dadkaasi runtii aan cidla la dejin ee guryo loo dhiso oo ay degeen marka iyagana waa u mahad celinaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu inagu asturo kadibna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire si gaar ah waxaan u mahad celinayaa runtii cidda fanka bixisay midowga Yurub iyo hay-adda UNDP Thunderbolt runtii isaguna runtii transparent kusoo xulay oo shirkada ku guuleystay siiyey xeraalinta runtii dadaal badan ka gashay iyo ugu dambeyn dowladda hoose degmada Gibley maayirkeeda iyo gurigeeda deegaanka runtii shaqo weyn ka qabtay bulshada halkan deganayd maadaama dad muwaadiniin yihiin xaqna waddan ku leeyihiin u raray runtii meel ku habboon inay dejiyaan oo meeshana baneeyey meeshana aad ogtihiin inay ku habboon tahay xeer ilaalinta maadaama maxkamadda ka soo horjeedo